sanad guuradii 80-aad ee ka soo wareegtay dagaalkii burcaduur ee ku dhaxmaray jabhadii xaqudirirka ahayd ee SNM iyo xukunkii militariga ahaa ee Soomaaliya sanadkii 1984-kii 17-kii bishii 10-aad oo maanta ku beegan ayay mujaahidiinta jamciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ay xusbalaaran ugu sameeyeen xaruntooda waxana ka soo qayb galay mujaahidiinta ku nool magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil iyadoona halkaasii ay kaga warameen shahaadadii maalintaasi ku shahiiday dagaalkaasi iyo waliba maalintani qiimaha ay ugu fadhida qaranka Soomaaliland loo baahan yahay in sanad walba la xuso waxaan halkaasii ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Cabdullaahi Axmed Fariid sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xubno ka mid ah mujaahidiinta SNM oo iyagu qaarkood ay naafay yihiin iyaguna halkaasii kaga waramay dagaalkii qaraaray maalintaasi ku dhaxmaray deegaanka Burcaduuri mujaahidiintii SNM iyo xukunkii militariga ahaa ee Soomaaliya munaasabadan aynu maanta isugu nimid waa xuskii maalintii shuhuudada kuna taariikhda 1984 bishii 10-aad 17-kii oo ku beegan maanta waa maalintii halgamaagii weynaa maxamed haashim lixile iyo mujaahidiintii la socotay ay geeriyoodeen iyadoo meelo badan lagu dhintay waxa lagu ururiyey maalintan oo ah maalinta shuhuudada la yiraahdo waxaan leenahay ilaahay naxariisana ka waraabiyo kuwa iyo kuwii ka dumeeyay dhintay ba inagana ilaahay inaga daba naxariisto waxaan u baahanahay inaan kulli bogaadin lahaa erey aan ku celceliyo oo ah munaasabadda 17-ka Oktoobar iyo taariikhdeeda iyo tii halganka in kor loo qaado oo sidan si ka weyn lagu qaabilo bay ayay inaga mid yihiin maalin walba afar ba halkan isugu yimaada jabhadiya oo aan waxba gacan ku haynin waxaan u baahanahay xuska 17-ka iyo taariikhdii halganka labadaba in kor loo qaado oo ilaahay manhajka waxbarashada ee dalka lagu daro maanta waxa weeye xuskani maalinta shuhuudada SNM maalintaas waxay ahayd maalin xusin ugu leh inaguna qaaliya nimankii loola jiray ciidankii siyaad barre waa maalintay soo weerareen Burcaduuri iyagoo ciidan ka soo baxay feeri celin ayay waxay damceen waxaa la wixii beebeeyay haysteen oo dhan bay soo kaxaysteen habade kama noqon halkii ayay ku jabeen inaguna mujaahidiin far badan ayaa inaga dhimatay allah naxariiste xaamud waa garan lixla waa garanaysaan xaamud mujaahidiin aada u qaaliya ayaa inaga dhimatay marka maalintaa waxaa loogu beegay shuhuudada waxaa loo yidhi maalin badan baa mujaahidiin badan dhimatay oo fara badan laakiin maalintaas waxay ahayd maalin astaan gaaray noo leh kuwii dhintay waxaa igaga sii daran maanta oo aadaad igaga sii daran anigu waa tukubayaay waxaa igaga sii daran kaa innaka idin la hadlayay oo kale oo maanta aan daryeel iyo tacab iyo waxba toona haysana idin dhexlilay ayaa igaga sii daran waayo ninka dhinta marun baad ka samirtaa oo wuu kaa tegay oo maanta faatixadaasun baad u karan kartaa faatixadaasaa ku filan laakiin waxaa jira intaasoo meelba ku nool ilaa ceegigaabo ilaa maa sayra ilaa maa inta wadanku uu yahay inta aan dhimanno nooleyn baa igaga sii daranay aan maalin walba arkaayo waxa weeye in mujaahidiintii loogu duceeyo in ilaahay u naxariisto oo jannatu firdowsa ka waraabiyo dhammaantood weeye maqsadkeedu in laysxasuusiyo in haddii ilaahay biidankeeda le maalintaa qaaliga ah haddii ilaahay biidankeeda leeyahay shuhadada SNM ay meel kasta oo ay ku dhinteen in ilaahay jannatu firdowsa ka wada waraabiyo baxay dagaalkaasi uu ku jiray baxay jaagaasi uu jiray meydhan ayaa lagu tuuray halka baxaydaa halkaa taabtay neefta ayuu taabtay marka inaka waa dhaawace tiyaarka saara waxaa xusid mudan inay mujaahidiintu sheegeen inaanay xuskaasi kala soo qayb gelin mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyagoona sheegay inay u geeyeen codsiyadii ay kaga codsanayeen inay ka soo qayb galaan xuskaasi maxamed cabdullaahi soo fadhiistay Star TV berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.